En si de debain en la la isudiba oosh qada dalku ay noqoto qori isudib ila heer madaxweyne en wasnaha dawladimo iyo qaranimo en labada wasiir halkan fadhiya tan ku horeeyo wasiirka en maxamed muuse diiriye soddon sano ayuu soo shaqeynay en anigu waxaan ahaa haddaan ilaahay iskulood baynu ayaanu hayn hadhowta meel ay odhanaysaa inaan muuse diiriye isleegiyiini waxaa lahaa hablihii runta marka la sheego uu siyaasadda soo geliyey ee uu aabbaha ugu ahaa ilaa iyo udubaan ayaanu isku ahay waxaan ku aqaanay maamul wanaag waxaan ku aqaanay annagu runtii caaqil baanu u naqaanay oo waxa weeyaan hadday khilaafaad tahay hadday beeldaajin tahay inuu dadka isku wado meel kasta oo la geeyaba markhaati waxaan ka ahaa maxamed muuse diiriye inay shaqaalihiisu sida maanta oo kale u murugaysnaan jireen laakiin waxaan leeyahay maxamed halkan oday baa ka yidhi suldaan ayaa yidhi maxamed hasoo nasto xaguu u nastaa imikaabu guntiga laabanayaa ma nasashaaba u taala imikaabu baanu marlabaadkii madaxweynaha la saarayaaye dadku waxay moodayaan in maxamed xilka laga qaaday maxamed xilka lagama qaadin markii ciyaarta la gelayo kolay kubadaha waa daawataan de waa la nasistaa qofka maxaa la yidhahaa number nine sitoo kale amba xidiga ciyaarta waa la nasiyaa xidi kale oo nasanayana waa la soo geliyaa si ay ciyaartu aanay hadhowto u wada daalin maxamed muuse diiriye waa hogaamiye waa kaadariga ugu weynee xisbiga waa odaygii xisbiga sin maanta laga bilaabo xisbigu wuu sugayaa hawl badan baa u taala oday buu ka yahay caaqil buu ka yahay dee waxa weeyaan meeluu ka fadhiistaa ma taallo haddaan usoo gudbo wasiirkayga cali xasan shalay sacaadata wasiir shaqaalaha wasaaradda oo dhan marka wasaarad laga bedelo wasiir way sasaa shaqaaluhu waa wax iska caadiya iyagoo wada naxsan ayaa yidhaaheen wasiirkuna waa wasiir xarago badan oo hadalkana yareeya moogta marka waxay u qaateen way ka baqeen qof ilaa halka markaan kasoo gelay su-aalihii la weydiinay waxaa ka mid ahay miyaa taqaana wasiirka cali bareexaan korkaasaan ku yidhi maanta waxaa u murugaysan tihiin bedelka maxamed muuse diiriye laakiin haddii ilaahay ugu simo waxaan arki idinkoo banaanbax samaynayo shaqo joojin sameeya haddii laydinka bedel cali ayaan ku yidhi runtii laba wasiir oo qiimo leh oo qarankan kasoo shaqeeyey oo intii aan garanayo annagoo kala xisbiya ayaanu saaxiib ahayn cali xasan oo uu ahaa kulmiyaha loojiga ah ee udub lala hadli karto ila kulmiye waxaa jiray markaa wareersano mucaaradada ku raagtay oo qofkii udub ay saarkaan ba hawada bilaysbuna kala celin jiray waxaan qirayaa inuu ahaa qof muxtaram iyo sharaf leh oo qarannimada ku weyn tahay maxamed muuse diiriye halkan markuu ka shaqaynayey markaa tiraada wasiirkii meeba qorulugad buu ku maqan yahay waxaa ku maqan yahay maxaa la yidhahay ilaa ascaanood aada buu uga shaqayn jiray barya nin weyne wax loo dhiibayna oo qaybiye la yidhina isagaa qada odaygii halkan ka hadlaya waxaan leeyahay bari iyo galbeed way sugayaan xoogana wuxuu saarayaa galbeed sharcigaana sidaa dhigaya cali cali waa nin miisaan leh inuu qaranka oo dhan wax siiyo waanu ogol lahay laakiintiise inuu nin la odhan karo maanta bariga ubuu cali waraabinaya maaha waxweyaan kaydka ragga da-da yar ee siyaasadda qaranka soomaaliland ay ku faanaan ay haystaan weeyaan runtii mid kale waxaan farxad ka sidaa hablaha xisbiga kulmiye madaxweyneheenu waa kanoo madaxweyne waliba dhaqan gaaru leeyaho dee wuu subu wuxuu magacaaba kolka hablaha oo dhan marka ay arkaan qof kaadariga xisbiga ah oo gulihii wasiirada lagu soo daray aada bay u farxaan mudana wasiir aada bay kugu faraxsanaayeen hablihii xisbiga kulmiye oo waayo wasiir aan na garanaynin oo aan kulmiye garanaynin haddii la keeno iyo maanta dee calion aanu ku soo hiranayno isku mid maaha inankii halkan jooga wuxuu igu yidhi hadalka soo yaree waxay ahayd
مركض نسي سبا إناد إنا سيسو وضحق هربع كرسو قادان وزارة دموا كفر أحسنها وحاويا وزارة الوزير وزارة هبلو مصر كسرك حيان ويقد ويين هبلها وزارة حكالي إنان با كأخ إن أقسمها واحدة يوم مامو كفر حيا هبلو هوردان يوم يقد ويين وبر تلمامات بيب نوت حي إيضا نهار كبسر رسلنا إن أدبان سلامي يا وزير كورنا وقوان بليني يا كان وقوان بليني يا محاك بباي استعمال صمتهل سيادو هشيد انترنت حواريس وسرايو محميل موقتا هنا تكو قولي سنكرتو أبال مرنو أي كميديهين قوري دول يهد يدك لأوقالي يصدا موبايلو ماي فاي جيل عري دهب لعاق يو انترنت بلاشا هذا بس يادوغا من نغوتو طبانكا كون اي قوليستي استعمال اديقيا دا شركة دا سومتل سيدا كوهادال انترنت يو اي دهب كاقاشوبا اي دهب حيديق هل ابرهال افرقيس نسيب ونعكسن قون مال اسلام اي فتوى مقبتا ويديمو ديني اه مدونيسا موبيل كاقا اناد كبرتو عشر ديني اه oo af Soomaaliya Islam e fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah tafsiir hadiis fiqi siiro dhaqanka suuban ducooyin soo qor fatwa ama Islam una dir hal shan eber